daawadayaal hadda waxaa khadka telefoonka si toos ah ugu jira gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee laanta Sweden Fadxi Maxamed Ibrahim Fadxi Daws. Ugu horeyn Fadxi, ku soo dhawow telefishinka Star. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Axmed Qani iyo bahda Star TV ba wad maasantiin waana dhowahay. Fadxi, waxaa idila jooga dalka Sweden musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo aad si weyn ugu soo dhaweyseen Sweden. Maxaad nooga sheegi kartaa ujeedka safarkiisu u daarnaa? Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, murashaxa xisbiga wadani, waxa uu safar shaqo ku joogaa dalkan Sweden. Ka guddi ahaan iyo ka taageerayaal ahaan xisbiga wadani laanta Sweden, farxad weyn bay noo tahay in murashaxu safar shaqo uu dalkan Sweden noogu yimaado. Muddo kooban oo usbuuc ku siman ayuu daktarku dalkan Sweden nala joogayaa. Bidmillaahi tacaala, aan rajaynaynaa inay ku simantay ilaa axadda soo socota. Intii uu daktarku joogay, waxa uu la kulmay hay-adda dimuqraadiyadda u qaabilsan dalka Sweden, sidoo kaleeto baarlamaanka iyo madax ka socda xisbiga wadani. Kallaan ahaan iyo ka guddi ahaanba farxad weyn bay noo tahay in daktarku booqasho shaqo noogu yimaado dalka Sweden. Mar kasta iyo madal kastana diyaar baanu u nahay inaan ka guddi ahaan soo dhaweyno murashaxa. Fadxi, muddadii yareed ee aad joogteen laanta Sweden xisbiga wadani, maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha idiin qabsoomay? Muddadii koobnayd ee aan gudoomiyaha garabka dhallinyarta ahaa, waxyaabihii noo qabsoomay, inkastoo waqtigu aad u kooban yahay, runtii wax fara badan baa noo qabsoomay ka gudoomiyahan iyo ka guddi ahaanba laanta Sweden. Waxaa noo qabsoomay in guddiyadii xisbiga lasoo dhiso, in la dardargeliyo lacagta iyo membershipka dadka taageerayaasha xisbiga laanta Sweden ay bixiyaan. Qorshayaal fara badan oo waaweyn oo aanan mataqaanayay runtii ku dardargelinayno laanta xisbiga Sweden hadda waan ku hawlanahay. Marka arrimuhu meel wanaagsan baanay noo marayaan, qorshayaal fara badan oo aanu ka leenahay sidii aanan kallaan ahaan, ka Sweden ahaan, iyo ka garab dhalinyar ahaanba aanan laanta xisbiga Sweden kor ugu soo qaadi lahayn oo guulo waaweyn oo xisbiga guud ahaan iyo gaar ahaan laanta abaanu gaadhsiin lahayn. Ugu dambeyntii Fadxi, shalay odayaal aad isku deegaanka galbeedka Burco kasoo wada jeedaan ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, arrintaas sidee u aragtaadi ahaan? Horta madaxtooyadu waa in la galaaceeb maaha, oo dhammaan beelaha Somaliland oo dhan bay madaxtooyadu ka dhaxaysaa. Waxaa si aan anigu ceeb u arkaa niman wasiir ah oo odayaasha soo ururiyey ayagoo madaxweynaha u tusinaya in ay kursiga ku ilaalinayaan. Madaxweynaha iyo nimanka caadaystayaasha noqday ee 30-kii sano ee u dambeeyey, odayaal ay dadku koofiyad bacalayaal u yaqaanaan, hadba madaxweynihii jooga ku soo sawira, waxaan leeyahay beesha aad ka soo jeedaan madaxweyne wax ka hooseeya oo u cuntamaya haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto dhammaan mujtamaca Somaliland iyo beelaha kale ee Somaliland degaaba maanta waxay qirayaan in dalka Somaliland isbeddel ay la rabaan, oo ay rabaan dalku in isbeddel buuxa ka dhaco. Dhammaan mujtamaca reer Somaliland ay runtii u haraad qabaan oo ay u oon qabaan in dalka Somaliland isbeddel buuxa ka dhaco, waayo shacabka reer Somaliland waxay isla qirayaan in xukuumaddii kulmiye ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hogaaminayay ay taladii dalka ku fashilantay sixir bararkii laba kacleeyey, oo aad arkaysaan maanta in macaaroodhidii la isku dilayo. Marka aniga aragtiyada waxaan qabaa odayaashaas iyo ciddii runtii madaxtooyada geysaba inay ku fashilmeen oo aanay haba yaraatee wax ay u soo kordhinaysaa madaxweynaha iyo nimanka madaxtooyada geeyey haba yaraatee aanay jirin. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa
xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus